gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir maxamed axmed diiri iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir macalin mahdi taliyaha xigeenka qaybta booliska saciid cali baryare taliyaha qaybta galbeed iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta kormeeray wadooyinka dhagxaantu ay ku xiran yihiin ee magaalada muqdisho kormeerkan ayaa ku aadan qiimeynta qaadista dhagxaantaasi iyo sida suurtagalnimada ah ee loo qaadi karo isla markaana loo xaqiijin karo ammaanka goobaha laga qaadayo kormeerkan ayaa ku aadan qiimeynta qaadista dhagxaantaasi iyo sida suurtagalnimada ah ee loo qaadi karo isla markaana loo xaqiijin karo ammaanka goobaha laga qaadayo arrintan ayaa looga gol leeyahay fududeynta socodka gaadiidka magaalada muqdisho waxaana meelaha kormeerka lagu sameeyay ka mid ah wadada korontada ee degmada Wadajir kana baxday isgoyska korontada aadana Villa Baydhabo ilaa isgoyska Banaadir meelaha la qorsheynayo in dhagxaanta laga qaado ayaa wadooyinka gala jidcadayaasha marka laga yimaado dhinaca laamiga ah oo ay dhagxaan ay ku xiran yihiin gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir maxamed axmed diiri yabo ayaa ka hadlay dhagxaanta laga qaadayo qaybo ka mid ah magaalada muqdisho aniga iyo taliyaha oo hawlo shaqo degmada u nimid gudoomiyaha degmada iyo maaragta madaxda kalena ay qayb ka yihiin dhallinyaro soo dhawaada dabcan dhallinyaradu aad ayay dalkan muhiim ugu yihiin wax kasta oo socda ama degmada ha ka socdeen ama gobolka ha ka socdeen qayb ayay ka yihiin dhanka wanaagana qayb ay ka qaadan karaan dhanka xumaantana qayb ay ka qaadan karaan dabcan waxaan rabnaa inaan ku boorino ama aan idinla wadaagno inay muhiim tahay inaan wada jirno dhallinyaradu dee dabcan gudoomiye dhallinyaradaasoo dhallinyarada ma ahan degmada wadajir mase waa degmooyinka dhabay ka yimaada degmada wadajir dhallinyarada degmada wadajir insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hadda taliyihii qaybta guudna waa nala joogaa galabtay degmadan waxaan u nimid qaybo ka mid ah culaysyo haystay oo ay ka mid tahay jidad xiran sidii loo furi lahaa iyo qaabkii maaragtay dadweynaha iyo gaadiidka saxmada ka jirta loo yarayn lahaayaan jidad ka mid ah oo aada muhiim u ahaa soo marnay aniga iyo taliyaha gudoomiyuhuna waa nala socday dabcan adinku xoogaa hawlihiina ku mashquulay laakiin adinkana waxaa laynka rabaa qayb inaad ka qaadatiin amniga inaad qayb ka qaadatiin nadaafadda inaad qayb ka qaadatiin ciidamada la shaqayntooda inaad qayb ka qaadatiin borobagaanka iyo magaalada waxaa ka jira oo dadka dhallinyarada qaarkood ay samaynayaan inaad ka hortagtiin xidhnaashaha wadooyinka qaarkood ayaa sababay in wadooyinka qaar ay noqdaan kuwa jaam ah oo saacado gaadiidku ay ku xayirmaan iyo in xaafadaha dhagxaantu ku xiran tahay dadka ku nooli ay ku adag tahay inay helaan gaadiidka marka ay jirto xaaladaha degdega Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.